xilibanada ahlu sunna ee ku jira baarlamaanka galmudug ayaa waxay shaaciyeen in ay qaban doonaan doorashada madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen xilli baarlamaanka guud ee maamulkaasina ay wadaan u diyaar garowga jadwalka doorasho ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka oo 30 bishan ku eg ahlu sunna waxay sheegeen jadwalka ay soo saareen in 5 bisha February ay dhici doonto doorasho kale oo madaxweyne taasi oo muujinaysa in cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhaxeeya xubnaha baarlamaanka ee maamulka galmudug waxaa caawa la hadalnay oo sababta keenta in baarlamaanka ahlu sunna ka soo galay ee galmudug ku jira ay gadoodaan oo ay ugu qanci waayeen in ay wada shaqeyn dhex marto xubnaha kale ee baarlamaanka wixii dood ka yimaadana cod lagu kala baxo ayaa waxaan ka wareystay Cibaado Yuusuf Axmed oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee galmudug gaar ahaan kuwa ay soo xusheen ahlu sunna sharaacada galmudug lagu tumanayo marka sharaacada qaar oo diiday inay u tunto qaar oo inay u tunto ogoliyay adiga qoladee ku jirtaa anaa galmudug laan galmudug ka mid ah qolada oo aad leedahay shuruucda laba qaarna way ku tumanayaan qaarna way ilaalinayaan kubey adiga dhankay jirtaa anaa waxaan ka mid ahay in hal soo noqol jeedo xilibaha soo galay waa marka golaha gaar ah noqoteen kulamaad qabsoteen marka kulamadiina maxaa ugu weyn oo aad dadka la wadaagi kartaa oo natiijo soo baxay ayaan qolo gaar ma leen waxaan dad Soomaaliyeed aanahay reer miyiga aanahay xilibaana waxaan ka diiwaan gashay federaalka ma leen anaga qolo gaar ah dadku waa afka ka dhigay qayb kana galmudug haa marka waxa rabaa wixii idii qabsoomay dhowrkii maalmood oo khilaafkan jiray dhankiina maxaa idin hagaagay oo asleedaa waa muhiim dadku la wadaag anaga sidaa aan hadii aan galmudug waxaan la mariyay kitaab waxaan ku dhaarnay dalka idin dadka iyo shuruucda galmudug aan u shaqeyn doono waa yahay marka xubniina maanta kulmay iyo shalayba gudiga sameystay waa imisa galmudug bashiir ka wad kala ahaa galmudug horumarkay ogolaa galmudug u diidan fadhi horaaro kuwaas weey intee gaarisan marka number ahaan waa yarin be waa waxaa tarix sama 20 ayaa dhanka ahlu sunna ka timid 20kii way kala jabeen qaar hadlay waan arkayna sax laban shaacir sheego kale dhanna waa idinka marka intii aad ahaydeen 20kii ma walaal anagu waan kala jabin wax kala jabana ma lihin waxaan ku kala jabeenna ma ahan tafsiir galmudug tafsiir galmudug waa heshiiska galmudug waa magaynta galmudug waa muwafaqadii galmudug waa bixiyay heshiiska uu heshiiyay wax kala jabayna ma jiraan shuruucda ay u taala galmudug oo lagu heshiiyay ayaa qaarna waxa ay boob ku qaadan qorsho ku sameeyeen qaarna ilaa maayo ka dejiyay laakiin 20kii niyad saas noqday Soomaa laba dhinac noqoteen waa israaci weyn aniga 20 ka badanaa Soomaa waa garta tirada ahlu sunna ee adiga kula soo galay ee 20ka ahaa qaar way idinka aragti duwanaadeen Soomaa baarlamaan kale ku biireen may walaalle si horta aad tirsi aad qabanaysa jeeji naga baarlamaan aanahay baarlamaanka galmudug aanahay dastuur aan ku soo baxay dastuur aan ku dooran dastuur aan ku ansixinay dastuur aan ku ridayna ma qaran baarlamaanka galmudug oo 89 xubnood waxa ay ahayd in cod ay ku kala baxaan meeshu codal lagu kala tagay xilligan fadhi baarlamaan saas aad u hadii adiga si aad u ina ku tirsiyo baarlamaanka shuruuca u taala galmudug waxay leeyihiin dastuur ay leeyihiin xeer hoosaad ay leeyihiin haddii marka hore uu qalab ka yimaado guddoon ka yimaado asaga la tirsan waxa qabanaya shuruuca qabanaya baarlamaanka shuruuca qabanaya laakiin waxa ma guddoon ka iman oo shaqo ku lahayn baarlamaankeena waxa rimisay loo diiday yahay oo wax dastuur loo diiday yahay in la yiraahdo marka ma ahan moodo ee 22-23 ka jiraatay meesha ma yaal moodo yaa idin diidan xurriyad idin ka qaad waxaa diidan ee barra marka la ansixiyo oo lagu ansixiyo codka ee libaarada lagu ansixiyo waxay doortaan guddiga doortaan guddiga ay dooranayaan waxa u diidta consultation kale consultation ay u iskaraafay guddigu waxa loo baahanay dal barra la kulmay dalka si wax loo laabto kabacdana guddiga dhex saaray u baahan tahay laakiin ayuu lagala laaban kii hore haddana guddoonkii hadda aan doorno oo dhex fadhiisto oo kooxinta af fadhiisto dhinac u gormo dhinacna ayaa taagan laga tirsaday taas marka waxa weeye waxaan u aragnay in shuruucda dalmi shaqada ku lahayn guddiga shaqada ku lahayn guddigina oo baarlamaanku ansixiyay doorashada madaxweynaha ay ku xigeenka 13 xubnaha ahaydeen
13kiin xubnood waxa isku khilaafteen cidda hoggaanka idin noqon doonta maxaadna markaas doorasho ugu kala bixinay 13kiin intaad codaysaan qofkii loo bato codka loo siin way maxaa uga baxdeen kulanka waxa odayn kara markay la siiyo kalsoonida iyo barcooda gudiga doorta laakiin markay ku dhex jiraan fara ku dhex jiraan ama ay ku dhex jiraan dil aan hayn shaqo ku lahayn markay ku dhex jiraan laakiin qolada alleeda way nagu dhex jirtaa cod idi kuma laha cod waa 13kiin oo maanta ma ahan sidee baa asaa waxaan ku leeyahay sida markii la doorto dib loo doorto waa in loo baahay habraaciisa oo dhismaha ay soo dhisaato Soomaa si wanaagsan maba la ogolaba hadii habraaciisa in dhismaha lama ogola telefoon uu soo wacaya waxa la leeyahay beer waxa ka jira oo xanaanada gurtiyada kaga laabanaya hadda ka sheegay waxa kaga laabanaya maba ahan ba kalsooni ma haysta Soomaa waa xusuusan hal soo hal kara waa halbaatan xildhibaan oo arday oo ka soo gashay laakiin inta kale caashir ku jira odayaashina dhaqanka oo wasaaradda arrimaha gudaha la kulmaanta 12 saacadood idin qabteen inaad kulamada ku xaadirtaan ama go'aan idin kala gaari doono fariintaas miin soo gaartay waxa ka qaldan sida markay oo ka imid inaan ka imaan qarankaas ka qaldan yahay oo la qiimid oo 12 saacadood waxa laakiin aan qaran ka imid samayn qaranka ka timid yaawi qaranka waxa ka imid dowladda federaalka ka imid heshiiska ku galay arso waxaan ka imid odaba shaqada ku baysay ayaa shaqo ku leeyahay dad qaran iyo meel fog aad ka timaadeen Soomaahay inaad shuruucdi iyo la ilaaliyo hadda waxa raadinaysan aad ku eedeenaya waxaanba ilaalinayaa waba shuruucda lagu daariyo inaan qaad laga gelin wax ahlu sunna xilbanaadina ka yimid ama baarlamaanka ahlu sunna waxa idin ku eedeenaya mashruuca galmi la qaad laga wax ilaalinayaa laakiin waxa idin ku eedeenaya inaad rabtaan gorgortan idin la galo idin la heshiiyo meel idin la fariisto halkii ay ahayd in maashu inta gola la tago cod lagu kala badiyo idin ku waxa ku dhigay laakiin waxaan ku leeyahay wax wal ii doortay inaan shuruucda waariyo waddadan wada aan ahayn galmudug ma loo heli karaa oo caawa ay la hadlayso xal ma loo heli karaa garmi waxa loo heli karaa wada fiican hadii anaga la ka yeelayo habka doorashada qorshihiina hadda waxa weeye inaad dhusamareeb madaxweyne iyo ku xigeen ku doorataan dhinaci kale intoodna ay madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen doortaan Soomaa saas ma tii madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeenay marka ay doortaan hadalka filay laakiin oo qorshaan leey waxa weeye galmudug ahaan inaan ka wargeliyo corruption-ka iyo afduub idinka xaqiina afduub iyo corruption-ka kula eedeenaya oo gorgortan inaad rabtaan iyo wada hadal idin kula eedeenaya xaqiina ka mas'uul taas dadadu ay tabaysay ay ku taala laakiin aan sidoo kale ay dhalaacay mar laakiin waxaan dhalaacayna waxa weeye inay shariicada gudniinku ay bisatay ku dhacay weeye ma ka baqaysaan in xilkiina asaameysaan oo kursiga hadda aad ku fadhidaan aad weeysaan waa adi kursiga ima asir oo baa ma sheegay galmudu kuraastan odayaal baa leh in dib loogu celiyo odayaasha soo socda macquul ma odayga markii hore waxaan soo dooray maxaa dib loogu celinay shaqo ku noqday waxaan jeeday in loo madax baneeyo odayaasha dhaqanka ee ka yimid deelaha ee loo diiday ragga ugu kaansadar oo deelaha ku qaban lahaa in loo madax baneeyo maamulkii la dhisay xildhibaanada ahayd galmudu ee 69ka xurriyadda loo ogolaaday ee islaan waxaan sameeyay waxaan soo saaray afar soo sameeyay ibaadu Yuusuf Axmed oo xilbanka tirsan baarlamaanka galmudug ayay taasi ay saaxiibyal oo iga warramaysay go'aanka ay qaateen xilbanaada qaar ee baarlamaanka maamulkaas gaar ahaan kuwii ka soo galay dhinaca ahlu sunna gudoomiyaha baarlamaanka galmudug Dr. Maxamed Noor Gacal oo warbaahinta magaalada Dhuusamareeb kula hadlayna waxa uu maanta sheegay in wixii ka dambeeyay xilligan doorashada galmudug iyo sida u dhici doonto ay tahay mid ay go'aan ka gaari karaan oo kaliya baarlamaanka aysan jirin faragelin iyo cid wada tashi laga seenayo waxa uu beeniyay in ay jirto gacan saddexaad ama la farageliyo doorashada iyo shaqooyinka baarlamaanka gaar ahaan guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka waxaana sheegay inaysan jirin cid mudan oo awood u leh inay saameyn ku yeelan karto sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin cid lagala tashanayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka galmudug oo ay kaliya u taalo 89ka xubnood ee baarlamaanka maamulkaasi maqal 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 Soomaaliya wax maqal
مقعدين الدقيستة سنة وجماعة الاتحاد الوحدة الأصلاح التبليغ الشباب في الفن الجديد الوشيق مجمع الإسلام الأنصار السنة حزب الإسلام سوفية سنترية قادرية سالحية أحمدية سيلعية يقار كون هذا عم ترنكر هو أنا يدبس عونيان أما يسير ليهين ستغيان وعي فران وعي كوسي فوبيان سموذي يوان نكرود صفكي الرير غوام اللوط فرعون سيلعي كل عي هل كي بيسارين إله إنسات الباء إساقو السمري يد الغاد لسوغي يو إيغي وحا أيضا ثمين أيام للك على رسمي لها عندي كالو حلمتهين أساس دي أف FNM UNC SBN SSNM UNCNC UNCNCDS SS Bombayan SPCCS SOTUNI SS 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 DINTANI DIN KUDARSHI YO ALLIHI DAIM KAHAY DIBU TALIYA YAN LAYNA ORO WADIR KIBAYE DIBU TALIYA YAYNAN KANNOGON DAYRO AGMIGAYE DIBU TALIYA Yan lay no ron wadaran chirine maqal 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 Somalia wa maqal